adduunyadan waxaa ku nool dad aad iyo aad u fara badan, sidaasay tahayna way kala fikir duwan yihiin. Qof ayaa dadka dhiiggooda cabaya isagoo u soo maraya ganacsi iyo wax la mid. Sidoo kale waxaa jira qof kaloo dadka dhiiggooda cabo, weliba isagoo u sheeganaya awoodo isaga gaar u ah, balse qofkaasi kuma fikirayo maalin inuu imaan doono qof isaga loo soo adeejiyo oo xaqa dadkana ka soo dhiciyo. Horta i dhagaysta dhallinyar, si fiican i maqla. Shirkadan aan maanta dhex joogna aan ku sugnaa ujeedin waa ujeedin oo maleysi un weynay mayno, aniga waxaa iga gala waqti. Run ahaantii aadan ugu dadaalay, waxaana rabaa inaan hormariyo. Marka ma rabo wax kasta oo suubiyaysan dhab jeesin baladka dhabjiya, laakiin bataata mahalmidaan iga codsaha ii suubiya. Intid meeshaan joogtay shirkad aad ku sugantiin marnaba ay ii keenina khasaara ii sumcadana ani nafsadeeda ah. Waxaan rabaa inta inaa ka ilaalisan wixii dhib baladka aad suubiyaysin, waay kastaynan u maleeha. Haa, marka waxaan rabaa dhallinyarnimadiinna iyo wixii suubiyaysin marnaba aniga kampanigeega iyo magaceega inaysan saameynin. Dadka wadaadla ii maleehooyin saas le inaan ahaadan rabaa, ay kastaynan u maleeha mayno. Marka be attention, naga tafanin ani idinka walaalaha wayna ma dhahay iridaa la garaaco u maleeha. Baxfur madax goomiyo madax goomaha. Wariyaha ciltira boos, sidaad ugu fikirtaa adiga walaalaha halkan inaad ku raaxaysataan, inaad walaashay weliba soo kufsataan aniga lagama yaabo macayo, dhiig ayaan leeyahay. Waa badan halkan inaad idinku aaso adigii walaalaha. Marta mari gabarta ma kufsanaysaan? Oo admaaba saas u kacsan be koonbo kursiga xaggi ii geybe waa noo taalaa kan ala gawaan diyo sida ugu dhaqsiya badan jawaab aan ka maqlo. Xaska ku aruureeto kadinnika meel ala saaraa la jijibiyo feeraa ka tumis kugu taga asi soo gaari.